sanadkii iminka uun dhammaaday ee 2017 lagu dilay dalka Suuriya. Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa Suuriya tegay sanadkii 2013 kadib markii la duufsaday oo warbixin khalad la siiyay sida uu aabihii noo sheegay. waxa uu ku dhashay oo ku noolaa dalka Finland. Xuseen waxa la socotay xaaskiisa oo Finland ka raacday iyo 2 gabdhood oo u dhashay intii ay ku sugnaayeen deegaanadaasi. waxaana la sheegay in iyadu soo xaqiijisay inuu ku dhintay weerar dhinaca cirka ah oo loo geystay goobta uu ku sugnaa. haddaba injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Axmed Cabdinuur uga warramay dhimashada wiilkiisa. waxa weeye xaaskiisii ayaa la joogtay 2 carruur meesha ku dhalay. marka shalay tahay hooyadii ay usoo dirtay clip ay leedahay waxa geeriyooday oo bishii 29keedii bishii hore iyo waqtigiisii inuu geeriyooday. saasaan ku helay warka xaaskiisii soo sheegtay xaarisay. marka magaciisa maxaa la oran jiray? Sayid Xuseen la oran jiray. afar ku dhashay dalka Finland ku dhashay. halkaasuu ku barbaaray. halkaasuu markaa dejibadaas ay ka qaadatay isku jibooday. markuu arkay magaalada sida madaxweynaha Suuriya sida dadka u leynayay markaa propaganda soo gaaday ninkaas waa kaayo dadka muslim saaweynaya waxaan reerkii jiboodu ka mid ah. marka goormuu ku biiray qoladaas IS way ugu timid meesha laakiin soo markii waxa ku biiray dadka muhaajiriinta ah oo tayo meesha ugu dhalatay isoo 2013 ku biiray meesha IS gadaal iska dhalatay meesha ka abuurantay. waxaa markaa dadkii asliga ahaa meesha u jihaadkii buu ahaa. mana 2013 muddada adiga aabba ahaan xiriirkiinu sidee buu ahaa? anigu markii soo xiriirka uu mumtaxinayno markuu 94 uu dhashay. ana 29 aan dalka ka imid oo arrimaha Soomaaliya galay. marka waxyaalaha aan iska saaraba dhibaato waxa weeye waan dayniyay aabanimadii ka imid. marka laakiin hooyadii ayay xiriir la lahaa. markuu dambeysay la soo hadlay bishii dhaweyto 25keedii bay ahayd. marka waxaa bay ahayd uu ka soo baxay maalmihii khatar tahay oo riqa ayuu ku jiray in badan oo dhowrkiinba magaalada qasiya loo galay loo godoomiyey. marka uu ka soo baxay xaaskiisii 2 carruur iyo meesha hadda ku geeriyooday ugu yimid. hadda wuxuu ahaa qalbigiisa xaggeena noo soo jeeday. marna markuu qancay oo arkay meesha inuu kusoo qaldamay oo hadda xaggeena usoo jeeda ayay geerida u timi. laakiin nimanka waxaan sameynaa uu soo baxi doona insha Allah taala taasoo rajeynaya oo khatartii weynaa uu soo dhaafay. marka hooyadii xiriir joogta la lahaa. dawladda Finland iyo adigu arrintan geeridiisa wax xiriir ma ka sameyseen? wallahi dawladda Finland waa mar hore aan u sheegnay berigii u baxayay aan nidhi ninkaas waa jibriisay baasaboorka ayaa ka dhacay aan loo jidiidinin. marka waxay yidhahdeen maanay dami nagama gelin. marka xaq buu leeyahay hadii jirgaalo daasloogkiisa qaato waanu sheegnay. marka isaga qodobada waxba ka saarayna saamo nafteeda uga saarayo carruurteeda uga imi 29 iyagana waan uga saaraya maalinta hadee inta sax tahay waxa ilaahay qoray waxaan joojiyay ninkaas uu tagay si xaaskiisa lama yeelin. marka waa ilaa hadda lama xiriirin shalay sida geeri dhacday laakiin hooyadii xagga joogta hooyadii la xiriir doonto hooyadii. xaaskii iyo carruurtii maxay ku sugan yihiin baa la yidhi hadda? waxaan wax ku soo garanayno klibkaas baa laga hayaa oo jiri maantaan helay meel internetka shaqeynayo oo geeriyooday. ilaa hadda waxay ku sugan tihiin sidii uu geeriyooday midna kama hayno. waa dadka khatartaas oo ku jirta inay soo nabadgeliyo. geerida waa xaq waa meel loo socdo. marka waa alxamdulilah rabbil caalamiin. isagoo islaam maanta walaal baa wadaayo diinta kor u qaadku ku dhintay. in badan oo jirto carruur ku dhimatay meel xun. أنا يسوي مقام في عمرو عن قدر يعني مقام في عمرو كبير كلمة الله إذا قرقات مكان وحلا وحلا ما أنت يعني لا نوصل حق هذا إن شاء الله قدر إن شاء الله تعالى وشنبي كلام لا قدر إن شاء الله تعالى لا قلبي يسوق هذا ما أبي أنا محمد كي بدل يسوي تحسيري أنا يقدر فين وما فيه يجيك BBC ما فهمتين لا يكمل يسمر يعني بس
hadalkaasina waxa uu dambeeyey injineer faysal cali waraabe.